xabaashu waa gurigii ugu horreeyey ee aakhiro xaggeeda marka loo kacayo, yacni daari dunya camalka la shaqaysanayay waa laga tegey. Xabaashu buu yidhi waa gurigii ugu horreeya aakhiro, ninkii xabaasha ku badbaadaana wixii ka dambeeya way ka sii fudud yihiin xabaasha, se qofkii badbaadi waayaa famaa bacdahu ashaddu minhu, wixii kaaga sii dambeeyana way kaaga sii daran yihiin. Waxaan kaloo maqlay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh wax ka fool xun oo ka dhib badan xabaal maan arag nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam. xabaasha wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah ee ilaahay uu xabaasha ugu nimceeyaana ee la tusiyo goobtuu jannada ka gelayay iyo naartii uu ka badbaadayna wuxuu idhaha rabbi cajil qiyaama saaca, ilaahayow dadaji qiyaamaha ama saacadda dhicisteeda ilaahu soo dadaji si uu reerkiisii iyo ehelkiisii iyo jannadiisii uu helo. qofka kaafirka ama xumina wuxuu idhaha isagoo lagu cadaabayo xabaasha ayuu haddana wuxuu leeyahy rabbi laa tuqim isaaca, ilaahayow saacadda ha kicinin, yacni aan qiyaamuhu dhicin, waayo wuxuu ogyahay waxa ka dambeeya inay kaga sii dhib badan yihin. qabrigu waa meel madow siduu nebi maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixeyn ku yaalla, haweenay ka mid ah haweenkii muslimiinta hore oo saxaabiyada oo masaajidkii nebiga fiiqi jirtay ama xaaqi jirtay hagaajin jirtay masaajidka ayaa geeriyootay goor habeena, dabeetana saxaabadii waxay necbaysteen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeennimo toosiyaan, sidaa awgeed bay iyagu shaqadii iska qabteen. intii la kanfay oo la maydhay oo xabaashii loo qoday baa lasoo aasay. dabeetana markii waagii baryay buu nebigu waayay calayhi salaatu wasalaam islaantiiyo wuxuu yidhi meeday, waxay yidhaahdeen ilaahay rasuulkiisiyo waa tahay intay habeennaweed geeriyootay waa annagii soo aasanay bay yidhaahdeen oo inaynu ku toosina baanu nacnay. wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hallay tusiya xabaasheedii geeya, xabaasheedii baa la geeyey. markaasuu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana wuxuu yidhi ina haadihi alqubuuru maliiatun dhulmatan calaa ahliha, xabaalaha kani mugdi ayaa ka buuxo, dadkooday ku madow yihiin. wa ina allaha caza wajala munawiruhaa lahum bisalaati calayhim, ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu nuurinayaa salaadda aan ku tukaday buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. salaaddaasi aan ku tukaday baa ilaahay subxaanahu wa tacaala xabaasha ugu nuurinayaa. ilaahay intuu xabaashoodu nuurtahay naga yeelo. waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaa xabaashu marka ugu horreysay qofka bini aadamka la dhego inay ku soo kogto ilaa iyo damma, yacnii qabashay qabataa, culimmadu ay ku tilmaamaan in feedhihiisu ay isweydaaranayaan. waana ka nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugana ay tilmaamayso inaan weliba cidhiidhiga cidina ka nabadgelaynin, xataa uu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam ina lilqabri daqta low kaana axadu naajiyan minha najaa sacd ibnu mucaad. wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xabaashu waxay leedahay qabasho ama cidhiidhi ama dhuujin bay leedahay, qofka ay dhuujinayso oo aan cidina ka badbaadin hadday cidi ka badbaadaysa buu nebigu yidhi sacd ibnu mucaad baa ka badbaadi lahaa. sacd waa saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaal galay ansaar ka tirsanaa, ee dabeetana dagaalkii khandaqa ee ku geeriyooday nabarkii ka soo gaadhay, ee uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam geeridii sacad carshu raxmaan baa gilgishay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. carshu raxmaan waa akbar makhluuq, waxa alla uumay wixii ugu weynaa, yacni waxay ku tilmaamaysaa insaanku markuu ilaahay ka cabsado siduu u qiimihiisu u korreeyo ee u weyn yahay, markuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsan waayana sida qiimihiisu u liito. hadday cidi ka badbaadaysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sacad baa ka badbaadi lahaa. waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ilmo yara aasay buu wuxu uhi low aflata axadun min damati alqabr lanaja hada asabiy, hadday cidi un ka badbaadi lahayd cadaabta dhuujinteeda iyo qabriga dhuujintiisa ama cadaadiskiisa hadday cidi ka badbaadi lahayd ilmahan yarba ka badbaadi lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. xabaashu waxay ka mid tahay dhulka laysku itixaamo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay waxay tilmaamaysaa marka uu qofka la dhigo xabaasha ee laga dareero
inay laba malag u yimaadaan, laba malag oo aragtidooda ay aragti adag tahay, aragti baqa gelinaysa, hadalkoodu uu yahay nahar iyo dagaal, oo intay soo fadhiisiyaan, axaadiista qaarkoodna ay ku tilmaamayaan inay laba madmadow oo buluuya aswadaani azraqaan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaarkoodna waxay ku tilmaamayaan munkar iyo nakiir in la yidhaahdo. labadaas malaag intay soo fadhiisiyaan qofka inay odhan doonaan, man rabbuk, maa diinuk, man nabiyuk, war yaa kuu rabbiya, diintaaduse maxay ahayd, nebigaase waa kuma. qofkii alla sugaya subxaanahu wa tacaala markaas allahayna sugaya wuxuu odhan doonaa, rabbigay waa alle subxaanahu wa tacaala, diintayna waa islaam, nebi muxammedna calayhi salaatu wasalaam waa nebigii iyo rasuulkaan rumaysnaa. qofkii munaafiq iyo gaalina inuu waxba garan waayi doono oo ay markaasi habaari doonaan, waana sababtay ku fasiraan culimmadu aayadda qur-aan ee ilaahay leeyahay, yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli aaabiti fi lxayaati اdunya, ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka ah wuxuu ku sugayaa alqowli aaabit fi lxayaati اdunya wa fi lakhira, aakhiriyo adduunba. yacni waxay culammadu ku tafsiiraan inay tahay marka xabaasha la dhigo ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala baqa gelin kari maayaan malaa'igta tan adadag ee wax dagaalayaaye, waxa ay ku hadlayaan ilaahay baa ku sugaya weedhii sax ahayd, oo inuu garto in rabbina alle u yahay, islaamkuna diintiisii tahay, nebi muxammedna rasuulku rumaysna inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. markaasaa samada laga dhawaaqaya, la odhanaya an sadaqa cabdi, run buu sheegay addoonkaygii. kii kale ee gaalkaana, haa laa adri, ilaa ay ka yidhaahdaan malaa'igtu laa darayta walaa talowt, waxba garan maayo buu odhan doonaa, waa yacni waxba wuu garan waayi doonaa. ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cadaabka inaga dhowro oo qabriga kuwa sugma alle subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo. waana wakhti aan siiba durugsanayn marka qofka la itixaamaya. wuxuu nebigu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam dadka ka dhaqaaqay kabahooda sanqadhooda inuu maqlayo, caqafcaqafta dadka ka dareeray inuu maqlayaba markay malaa'igta tani u imanaysay su'aalaha kale weydiinayso. waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaarkood ay tilmaamayaan waagii hore inaanu xabaasha imtixaankeeda hore loogu soo waxyoon, laakiin markii dambe loo soo waxyooday. markaan ku soo koobo axaadiis dhowra ku soo aroortay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in la fitnaynayo dadka oo la imtixaamayo oo xabaasha lagu itixaamayo. qofka mu'minka waa la itixaamayaa, qofka kaafirkaana waa la itixaamayaa, sida axaadiista daahirkooda ka muuqata. aqwaasha kale ee culimmada qaar laga sheegsheegana waxba u bambixi mayno, bal eh wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xataa ilmaha yar, allahuma qihi cadaab alqabr wa fitnat alqabr, inaan yar isagoo aas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaynayay, ilaahu kan yar cadaabka xabaasha cadaabkeeda ka badbaadi, imtixaankeedana ilaahu ka badbaadi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. ahlu sunna waaljamaaca waxay qabaan cadaabka iyo jannaduba inay ka bilaabmaan xabaasha gudaheeda, xabaashu inay noqon karto rawda min riyaad aljanna aw xufra min xufri naar, inay xabaashu tahay rawda. rawdada waxaa la yidhaahdaa meesha waasica ah ee biyaha leh, ee baadka leh, cagaaran, ee quruxda badan leh, naftu aragtideeda iyo fadhigeeda iyo wax walba ay ku raaxaysato, taasaa rawda la yidhaha fi lugha alcarabiya. wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xabaashu ama waa rawda, waa meel lagu nimcaysto, ama waa maxay, waa godgododka naareed ka mid a weedhaasi. axaadiis badan oo tilmaamaysa ayaa jirta, nebiga calayhi salaatu wasalaamna mutawaatir, yacnii axaadiistu waxay uga sugantahay siday qur-aanka u sugantoo kale, wada sheegaya xabaashu inay cadaabna leedahay, janno iyo nicmana inay leedahay. noloshaada meeshaad noo markaynu xabaasha leenahay, uma amaatahu faaqbarahu, oo dhan baynu ujeednaa, waxaynu ujeednaa waa iskaga mid
in xabaal rasmiya lagu geliyo iyo in badda ku liqdo iyo in bahal ku cuna waa iskaga mid. Ilaahay kama baxsan karaysid subxaana wa tacaala, meel kastoo aad tagto, meel kastoo aad tagtana inta badan naciimkani intiisa badan culimmada qaar waxay ku tilmaameen inuu yahay naciim ruuxiya wuu badan yahay, laakiin mahmaa yakun ilaahay wuxuu awoodaa meel kasto aad joogto inuu kuu nimcayn karo, wuxuu kaloo awoodaa inuu ku cadaabi karo. walidaalik umuurtan markaynu ka warramayno xabaasha ku saabsan oo dhan, masaa'ilka caqliyaadka waa la ilaabaa. waxaan uga jeedaa xabaashu waa wax qayba, waa wax qarsoon oo maqan. mar hadday wax maqan tahay, qur-aan iyo xadiis waxyuun baa la dhegaystaa. ilaahay wixii uu ka sheegay ee nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo sheegoo qudhaa la dhegaystaa. wax kale oo aad dhegaysan kartaa ama caqligu talo kale uu ku leeyahay ma jirto. mar haddaad rumaysantayna in allaha calaa kulli shayin qadiir, albaabadaasi say u dhacday iyo waxaasoo dhamma way soo xidhmeen. rabbu samaawaati waalard ayaa rasuulkiisi arrimaha ka soo faray. sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badani waxay kaga sugan tahay xabaasha in laysku cadaabayo. qur-aanka nusuusta la deliishada waxaa ka mid ah imaam albukhaari saddex aayadood buu tarjamo kitaabka janaa'ista ah cadaab alqabriga, wuxuu saddex aayadood ayuu ku soo aroorinayaa, laakiin laba aayadood tafaasiir badan baaba la saaray. aayadda sariixii waxay tahay waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. ilaahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala fircawn iyo dadkiisii waxaa haleelay suu'u alcadaab, cadaab kulul oo ilaahay baa qarqiyo, waa la halaagay. waxaa kaloo ilaahay yidhi annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, cadaabka loo bandhigayaa loo cardinayaa gelinkii hore iyo gelinka dambaba, oo waa xaggee? Waa intuu xabaasha ku jiro. wa yowma taquumu saaca, marka ay qiyaamuhu dhacana waxaa la odhan doonaa adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, fircawn iyo kooxdiisa cadaabka ugu kulul geeya. yacni annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, mufasiriinta iyo culimmadu waxay ku tilmaamayaan inay tahay cadaabu alqabriga. ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo. waxa kale oo xujaj badan oo sugana ay tilmaamayaan waa xaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay ee ka mid tahay in dadka badh cadaabka uu ugu yimaado xabaasha gudaheeda lagu cadaabo. saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay. caaisha waxay tidhi xadiidka bukhaari, waxay soo gashay islaan yahuudiyada, dabeetana cadaabkay ka warantay, dabeetana waxay tidhi acaadaka allahu min cadaabi alqabri bay caaisha ku tidhi, ilaahay cadaabka naareed ha kaa ilaaliyo. caaisha markaa waxay tidhi fasa'alat caaisha alrasuula sala allahu alayhi wasalam can cadaabi alqabr, oo dadka miyaa xabaasha lagu cadaabaa bay tidhi ilaahay rasuulkiisiyo. qaala nacam, waa lagu cadaabayaa buu nabigu yidhi, cadaabu alqabri baa jira. dabeetana caaisha waxay leedahay maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan maqli jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo salaad kasta uu tukanayo ilaahay ka magan gala cadaabu alqabriga. riwaayo kale oo bukhaariyina waxay sheegaysaa cadaabu alqabri xaqun, xabaasha in laysku cadaaba waa mas'alo dhaba. idan nusuus badan oo saxeexeynka iyo keyrkeedba ku soo aroortay ayaa wada tilmaamaysa mas'aladatan. xadiid ka mida waa ka asmaa bintu abi bakar ay tilmaamayso xadiidka bukhaari ku yaalla, nebiga calayhi salaatu wasalaam istaagay isagoo dadka u khudbadaynaya, dabeetana wuxuu ka warramay fitnati alqabri alatii yuftatanu fiiha almar, imtixaanka xabaasha laysku itixaamayo. markuu ka warramay baa dadkii buuqeen, waa la wada naxay oo waa la qayliyey. markaasaan waxba maqli waayey bay leedahay. dabeetana markay qayladii degtay oo aan hadalkii nebiga fahmi kari waayey ayaan saxaabi xaggaasi ka joogaan waxaan ku idhi bay tidhi ay baaraka allahu lak maada qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam aakhiru qawli, waan markii ugu dambaysay allah ku barakeeyey wixii uu nebigu yidhi ii sheeg baan ku idhi bay tidhi, waadhi ugu dambaysay uu nebigu lahaa. dabeetana wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi qad uuxiya ilaya annakum tuftanuuna fi lqubuuri qariiban min fitnati dajaal, xabaasha waa laydinku itixaami doonaa
سيدي دجال فتندي سيو كلا يا ليدين التحامي دونا حباش مركا عذاب ككرد عيا أحاديث قاركوت صحيحة قصة أررت وحبيت المامية نبي محمد عليه الصلاة والسلام إنه مقلي أو ضد صامر نبي عليه الصلاة والسلام حديث كإمام مسلم وصاصاري حباله صاد ضل مري تبتنا يسوق حباله ضل مري حائط بني النجار أكتيدا قل ذا بيرتو دين عيدا يضاءه أو بقل ولها فوشي هي وأن الله صعب النبي لي صحابي قال لي زيد بن ثابت أيام مرقرة ضدي نافكي وفوشنا دبتنا النبي قال خذي قاعدي بقى ماشي نبي لشان لح أفر ما لها يعني دور حبالات بكوية لي بغشي ونبي وفوشنا بقى ضدي ونبي قال بتوري قاعدي عليه الصلاة والسلام مركا سوح النبي قال لمن يعرف أصحاب هذه الأقبر وريا قرانا يحبالها كان عيدة كجرتا نمبا وحويدا أنيقا إلهي رسولك سيو مركا سوح النبي قال فمتى مات هؤلاء قور ما يدين تنكوا كاني ماتوا في الاشراك بكويد إلا هو أقوى قال لما كودين طي النبي قال عليه الصلاة والسلام نبا الله هو أقوى قال لما كودين طي فقال إن هذه الأمة تبتلى في قبورها ومضى تنبو نبو كودة عليه الصلاة والسلام حباشنا كجرتا لغو اتحامي بلايا كصعطة فلولا أن لا تدافنوا لدعوت الله أن يسمعكم من عذاب القبر الذي أسمع منه هدي أنا انكق عبسق بنبو نبو كودة عليه الصلاة والسلام إن إذن اسبح بالي واين إلهي بان دين بري لها وحان مغلي إنه إذن مغشي بنبو عليه الصلاة والسلام يعني دات كان لعذاب يا وحكا يريا يا دفتا هاي ستكون حباشا كتشرا هدانا كبقى يمو نبقو لي هدو انا حبالا بكبقى تانو دات كبقى اسي ويدان هدانا تاكا عبسقا بن الهي وحان كبر يلا هاينو اذا مقشي يولي نبقو عليه الصلاة والسلام وحبالا هنا انو مالو والبدول مرة ودول كالي وعالم كالي كنول ووحل عذابي وحل جنين يبالي نبي عليه الصلاة والسلام حديث كله وحوكت المامية وبخاري يا مسلم بورينيان ابن عباس وكله لبا حبالات بو نبي صامري مركاسو حدي إنهما ليعذبان لبدا تنوال عذاب يا ابو نبي وما يعذبان في كبير وحوين لغ عذاب ماي يعني نبي حشيقي عليه الصلاة والسلام انتو حبالة صد المري ايو حكول ورياره لبدا هلكا كتشنه والعذاب يا ابو نبي عليه الصلاة والسلام إذن نبي عليه الصلاة والسلام ومغل شري إسلام أركاسي حيوانك غير الثقلين نبي حلي عليه الصلاة والسلام شكي ينسي وحانا هنا ومقلان مرارك قاركودنا علماء بضان باوحي سوغيسا وابن تيمية غير كيبا كمديهين تد بضان علماء وثقاد الله يقارنا انت حبالة صورح مرين أما إني وح بضان كم مقلين دات كاسي ميشا لغو عذابي ها تطن وحابة جرا كوو ما انت علماء دبرا يسوغيان وسمع عدبين تلقليي قار العذاب يلا شاغي سكستها النقطة إلهي رسولك سمردوك ورمي سمع عدي وحكى لطان الله مباهنا النبي محمد عليه الصلاة والسلام بشيغي قارنا والله جنيني جنة هي عذابك كالصعودة وحن نبي قلت المامي حديثك صحيح ينادي مناد في السماء مد واقع عرك كرد واقية وأرانا يقفك مؤمن كهي جوابتي سصح نقطي أن صدق عبدي فافرشوه من الجنة وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة مركز سؤاله لو يديك قوليسته أيا لورانا يا كان جنة فرشان وقصوقا وغدقا وردر جنة حدا والباب جنة فرا دبتنا أدك في عنبا أسو قليا قبر قيسى الله واسعين ايا نن آدق روح بضن باو إيمان ايا ونر في عنسيتو أدك ونكسن مركا سوحو كورانيا أبشر بالذي يسرك كب شاريسو كي أتكو فرح لهيت كب شاريسو إلهي الرالي هانشيهيسة إيا الجنة إيا النمعوين كب شاريسو هذا يومك الذي كنت توع كانوا مالنتي اللغوية بو هيي بو كورانيا مركز وحكورنا إياه
qofkii muslimkii xabaasha ku jiray waralaha kuu bushaaray ee adigu kumaadahay, dabeetana wuxuu wejigaagu weji qof khayr qab uu eegiya kumaadahay, dabeetana wuxuu odhanayaa ana camaluka saalix, anigu waxaan ahay camalkii suubanaa, salaadaadi iyo soonkaagi iyo sadaqaadkaagi iyo khayrkii aad dunida ku samaynaysay kii baan ahay oo ilaahay subxaanahu watacaala ayaa inaan kuu bushaareeya iyo idmay. Dabeetana albaab janneed baa loo furaa. Kuwa kalena nebigu wuxuu dhi calayhi salaatu wasalaam, isla markaa kan laftiisa albaab naareed baa la tusaa, waxaa la dhahaa meeshaas inagoo godkii naareed ee alla kaa badbaadiyey. Yacni jannadu waxay sii macaanaanaysaa markaad aragto dadka kale meesha uu ku jiray iyo say u fool xun tahay, deetana waxaa la dhahdaa meeshaasina waa meeshii alla uu kaa badbaadiyey, ehel janneed baad leedahay. Markaasuu baryo bilaaba uu leeyahay ilaahu qiyaamaha hore u kici oo imika qiyaamuhu ha dhaco, ilan wuxuu arkay janno iyo meel lagu nimcaysan yahay. Kan cagsigiisana nebigu calayhi salaatu wasalaam intan cagsigeedu ka tilmaamaya in markuu waxba garan waayo loo yidhaahdo naarta usoo gogla, albaab naareedna u fura, intii kan lagu yidhi in leeg nin fool xun oo arag xun oo maryo xunoo ur xun baa u iman doona oo dabeetana naarta ugu bushaarayn doona, kadibna wuxuu odhan doonaa waxaan ahay anaa camaluka alkhabiith, camalkaagii xumaa ayaan ahay buu odhan doona. Isna naartana waa loo furaya, waa tambooskaagii naareed baa la leeyahay, jannadu waayena weliba waa la tusaya baa la tilmaama. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya marka kan sabarada naara lala dhacaya, dabeetana mar kasta oo lagu dhuftaba waa lagu baabi'inaya ilaa ciidda la mid noqdo, haddana waa la amaamudaya, sidaasaa loogu wadayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaylada ka yeedhaysana buu nebigu yidhi cid wal oo kaleba way maqashaa, saqaleynka mooyaane, jin iyo insiga mooyaane, cid kastaaba way maqashaa. isagoo sidaa u cadaaban ayuu ilaa naartii daaqad ka arkaye, haddana wuxuu ku ducaysanayaa in ilaahay intan cadaabkiisa ka dhigo aanu tii kale usii kicin. rabbi laa tuqim isaaca buu markaa leeyahay, ilaahay waan cadaab qiyaamo aanu dhicin ee halka kan aan joogo inahaasu ku ducaysan doona. axaadiis badan badan baa ku soo aroortay oo sheegaysa janno iyo naarba in xabaasha gudaheedu ay leedahay. weliba axaadiista qaar baa soo aroortay sheegaysa inay weliba daa'im tahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo idaa maata curida calayhi maqcadahu bilghadaati waalcashiy, gelin hore iyo gelin dambaba in loo soo bandhigayo, ka ahlu jannaana in loo soo bandhigayo, ka ahlu naarkana in loo soo bandhigayo. axaadiistaasoo dhammi waxa ay tilmaamaysa aynu ku soo koobayna masaladaasi ku saabsan inu xabaash ama janno ay tahay ama ay cadaab tahay. muslimiintuna waxay masaa'ilka aan muranka badani ku jirin ka mid ah cadaabulqabrigaas inuu jiro oo mu'min iyo gaal iyo cid walba in ay ama cadaabulqabri mari doonto ama naciimka janneed ay mari doonto. waxaan rabaa inaan erayo kooban nidhaahno maxaa cadaabkan keenay in laysku cadaabo. si duuduuba ghaflada qofka bini aadamka ku dhacda iyo mooganida aakhire la ilaabay, ilowshii aakhire iska daayay iyadoo kii dhintay tuurta lagu sido, xabaasha lagu sii wadaa, dadkasa dad qosolaya oo sheekaynaya oo buuqaya, mid dhintayna xabaal bay ku wadaan oo imka naftu ka baxdo la sidana waa la sii wadaa, ghaflada ugu badan. laakiin haddaynu axaadiista wax ka tiltilmaamno waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka aan kaadida iska bi'in xabaashaa lagu cadaabaa. kaadidu waa najaasu, najaasaadkana qofka mu'minka waxaa la faray inuu iska daahiriyo loo iska nadiifiyo. qofka najaasada iska nadiifin waaya ee intuu kaajo uun iska sara kaca ama isku dulduuliya wuxuu ka mid yahay aakhira kuwa xabaasha lagu sii cadaabo. waxaa kaloo la mid ah kuwa diradiraalaa ah, namiiminimada kuwa wada. nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkeennu inta yar ka tilmaamnay saxiixeynka ku yaallay waa kii yidhi tu laba xabaalood soo dulmaray labadan waa la cadaabayaa,
وحوين لقوا عذاب ما يبنى بقوله يعني وحوين وحوك كذا وحي يسكدين كريان هي لقوا عذابية. ثم قال بلى وين تي مرة ده عذابك وقلنده متكذبون بقولي درا درال وها درا درال أني مدة كلا ده سعودي ككلا نبو نبقي عليه الصلاة والسلام كاد دانو إسكتري تشرين مركز النبي أنتو جاد يرلان سوق عضك على شاحي أيو كركو دك تاجي ويلي إلى هينو كجا خفيف يا بالله أركا حديث كان يوحي إنه شيء يا مركزي إنه كم تهاي وحي يا بها لغو قاله نار تكوت الله قبر جوحة لغو قاله إنه كم تهاي نبي قنا عليه الصلاة والسلام إن بدن بدن بو إلهي كبري سبحانه وتعالى إن قوة عذابك ألا كبد بادية ونغضه وأنا كحديثك قلت المامية تنزه من البول فإن عامة عذاب القبر منه وارك هذا السكيل علي أنت أغب بدن له وحي كم تهي حباشة وحيابا أغب بدن له سكو عذابا مسألة دا سي كم تهي وحيابا عذابك كان لسكو عذابا حباشة وحا كم ده حولها الددك كدحيه اللحظه سيبا حولها المجاهدين تو غنيمة دا إيسو هلان إيادون قسم لغا ريدين قفكو إسكا قاتي غلول كالله يقان نبو عليه الصلاة والسلام ويل شقالا بلوسو هدييي دبو مدعم لورنشري دبو تنف بينما مدعم يحط رحلا لرسول الله إذا أصابه سهمنا سيقول نبي غور رأي ودكيني إن رركي نفك أصارا أيا قمون لصوغر ميلو كيما أن لقرنين وقمون كيفا قد عاي لاب دبا تنور دنت دات كيفا مكا وحيدا دين هنيئا له الجنة كان دا نوبو قادين إن أنك كان كان نوغلي نبي محمد نكاو شقين هل كان نفتو كقبح دي قعان كقردرن دي شي كان نوبو قادين مركا سنة بكو حولي كلا والذي نفسي بيده ما تشرتبو نبغولي إله نفتيدو قعنتيسي كو تشرتان كو دارته شملدي شملدو مرير مرضي يريد او خيبر مغانم تيدي كقاتي إيادو آن قسمي لغر ردنو مسلم كاللو قيبين تيو او نارا با إمكا كوهل عمي سيبو نبغولي لا تشتعلو عليه نارا علماء دو وحيد آدان حوالا مسلمين تودلين وحلاق قاتا ماها قارهان قواسي مجاهدين تسيليين markay weerdha saxaabadi maqleen ba mid suun kan yara kaptan lagu xiro keenay mid qadab ka wax yar oo aan wal macnaba lahayn oo demelha wixii xoolahi ay ka qaad qaateen ayaa nabi la iska wada keeno la soo tuuro la yiri ilaahay rasuulkiisa haday tani godka naareed iyadu nagu oolalinayso waa tan ee naga qabo bay ku yiraahdeen nabiga kaleey salaatu wasalaam hadith labaad nin karkara la yiraahdo oo isna nabiga shaqo u hayay waa ka isna geeriyooday ew nabigu wuxuu naartu galaya ay idhaahdeen maxaa jira baadha buu ku yidhi waa soo baadheena waxa la helay cabaa'atan qad ghallaha xadiidkan isna bukhaari warinaya ka horena saxiixayn ku yaal mara yar isna oo tuugo ku qaatay waxyaabaha cadaabka lagu galo cadaabka cadaabul qabrigan ka waramaya waxaa ka mid a beenta waxaa ka mid a qur-aanka laga dheeraado waxaa ka mid a zinada waxaa ka mid a ribada حديث كبخاري كي على سمرة بن جندب حنبي كوري عليه الصلاة والسلام كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا صلى صلاة أقبل علينا بوجهه نبي قمر كنت كدبو يري انتو نقصو جستو أيو حورن شري ورحلة يا ريا عركي نبي قمر صحابة ديسي صلاة الصبح مركة لتو كدو كدي منتو سو جستو حورن شري حلا يا وح ريا عركي هداي عد ريا عركتي شرتو وفصري شري مركة riyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha aan bannaanayn in been laga sheego adan waxba arag haddaad tidhaahdo waxbaan arkay dunuubta kabaa'irta ee waaweyn bay ka mid tahay saa daraaddeed been in laga sheego maaha riyaduna waa qaybsantaa qaybina waa waxyibu nebigu ku tilmaamay juz-un min annubuwa inay tahay wa xaqa oo ilaahay subxaanahu watacaala kuu sheegay qaybna waxa la yidhi waa shaydaan baa kugu dawakhiyey qaybna waxay culimmadu yidhaha waa iska dhadhabo adqaaso axlaamo maanta iyo suuqa waxaad ku sii aragtay iyo wixii maskaxdaadu ka fakarisiyo wixiiunba cajlada dib loo soo rogay saddexda qayboodba way leedahay subaxba marka maalin buna weydiiyey buu yidhi waryaa riya arkay maanta markaasaa cidiba hadli weyday
markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaba xalaytaana arkay buu nabigu yidhi. Xalayto waa lay kaxeeyey buu nabigu yidhi, waa lay dheelmiyey ilaa iyo ardi almuqadasa ayaa lay geeyey. Dabeetana nin fadhiya iyo nin taagan oo kaluub, kaluubku waa bahashan qabatada tan ama kalluuna lagu qabto ama hilibka hala sudho ama bahashan saa u soo fiiqane loo u godan, kaasba kaluubka la yidhaahdaa. Birtaasi ayaa qawlalka laga sudhayay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana waa la jiidayay ilaa xagga dambe laga geeyo, qawlalka kalena waa laga sudhayo xagga kale la geynayay. Markaasaan idhi buu yidhi warkani waa kuma, dabeetana waa lay kaxeeyey. Inawadii baa la yidhi ina dhaqaaji. Haddana mid kalaanuu nimi buu yidhi oo dhabarka u jiifa, oo mid kale dhagax la dul taagan iyo madaxa ku bashaaqinayo, oo markuu madaxu burburaba haddana intuu dib usoo kacoon dhagax kale uu ku dhufanayo. Markaasaan idhi weerakani muxuu ahaa, inawadii baa laygu yidhi waa lay dhaqaajiyey buu yidhi. Haddana waxaan idhi buu yidhi meel god yar leh, dalool yar leh oo af yaroo dhuuban leh oo daloolkun ka muuqanayo, hoostana gun weynoo moofo oo kale ka ah, xagga hoose waa moofadan, moofada waxaan u jeedaa tanuurka, yacni afreer waqooyigana moofa la yidhahdaa, afreer koonfurkana maxaa la yidhahdaa tanuur, tinaar, af carabigana tanuur baa la yidhahaa. Waa godkaasi dabka lagu shido, hoosta ka holcamaya ayaan u imi buu yidhi, oo iyana dad lagu cadaabayo oo xagga sare ay isku soo cadaadinayaan, oo dabeetana hoos loogu celinayo meesha marka dabku uu yaro khamiiraba dib loo ololinayo. Dabeetana waa lay waday buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Webi baan imi buu yidhi dhiiga oo nin dhex taagan yahay, ninna dacalka soke ka taagan iyo markuu kaasi isdhaa ka soo dhaqaaqba dhagax uu ku kicinaya uu dib ugu ridaya buu yidhi. Kana muxuu ahaa baan idho, haddana waa lay dhaafiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxaan imi buu yidhi rawda khadra fiiha shajara cadiima, meel qurux badan oo beer oo rawdo ah oo qurux badan oo geed weyni ku taallo, oo geedka guntiisa nin odayi fadhiyo caruur badanina la fadhido, war waa kuma baan idho, inawadi baa la yidhi buu yidhi. Geedkii baanu gallay buu nebigu yidhi ayaanu korray. Dabeetana daar unbaaba lay tusay buu yidhi meesha ku taalla, aada u qurux badan oo dhallinyaro iyo dumar iyo caruur iyo cid waliba joogta buu yidhi. Waa layga saaray, haddana daar kaloo aada u qurux badan baa lay geeyey. Xadiidkan dheeri wuxuu nebigu leeyay markii habeenkii oo dhan saa lay dawaafinayay ayaa markii dambe lay sheegay. Waxaa laygu yidhi buu yidhi kii qawlalka birta laga sudhayey ee dib loogu jiidayey ilaa qiyaamahana sidaasaa loo wadayaa waa fakadaabun yuxadisu bilkadba, waa beenaale beenta sheegi jiray. Dabeetana meeshan baa sidaa loogu sii cadaabayaa saasuu ahaanaya. Kii madaxa dhagaxa lagala dhacayay ee kolba markuu amaamudmoo dib, waa nin ilaahay qur-aanka baray oo dabeetana intuu iska seexday habeen iyo maalintoona aan ku camal falin. Waa wadaad kitaabkii tuuray weeyaan, wadaadkaa kitaabka tuurayna saasaa loo cadaabayaa ilaa iyo inta qiyaamuhu ka dhacayo. Kii saddexaad buu nebigu yidhi aad arkaysee godka yar ku soo jiray ee tinaarka moofada yar lagu dabka loogu shidayey, kuwaasina buu nebigu yidhi waa kuwii zinaysan jiray. Kii webiga dhiigga ah ku soo jiray dhagaxa lala dhacayay dib loogu ridayey waa qolada intaraskiiyo ribada cunta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Odaygii weynaaye geedka hoos fadhiya caruurtu la joogtay waa nebi ibraahimiyo intii uu dhalay buu nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kii dabka shidayey waa khaasinkii baa la yidhi, waa maalik, waa naarta malagii wakiilka ka ahaaye hayey. Daartii koowaad ee quruxda badnayd aad gashay waa muslimiintu daarta ay geli doonaan, daartii kale dambe aad gashayna waa daari shuhadaa. Labadan qof ee ku wadayna waa Jibriil iyo Mikaail baa lagu yidhi. Farfac ra'sak, markii intaa lay sheegay baa laygu yidhi buu yidhi madaxa kor u qaado, kor baan eegay. Markaasaa dusheeda waxaan ku arkay buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam wax sida daruurtoo kale ah. Dabeetana waxaa laygu yidhi kaasina waa gurigaaga adiga janno. Markaasaan idhi buu yidhi aan galay halay ogolaado, weli cimrigiibaa barhkuu laaban yahay baa laygu yidhi. Waqtigii la gelayay maad gaadhinay, weli cimrigiibaa barhkuu laaban yahay.
waxa nabigu calayhi salaatu wasalaam kaloo inoo sheegay qabriga qofka deynta lagu leeyahay inuu maxbuus ku noqdo. waxyaabaa dhiba qofka xabaasha intuu ku jiro waxaa ka mid a deynta. sacd ibnu atwal saxaabiga la yidhahdaa wuxuu leeyahay anna akhaahu maat, walaalkii baa dhintay, dabeetana 300 dirham buu ka tegey iyo caruur tiro badan leh. dabeetana waxaan rabay buu yidhi 300 dirhamda inay caruurtani anfacsato ila xoolo kale ugamuu tegine. markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina akhaaka maxbuusun bidayni fadhab faqdi canhu, wariyaa walaalkaa deyntii lagu lahaa buu u xidhan yahay buu nebigu igu yidhi, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee orodo ka bixi. markaasaan tegay buu yidhio wixii deyn lagu lahaay oo dhan awal wuxuu islahaa caruurta xoogaagana iska qaadato, laakiin markii la yidhi ninkiiba xabaashu ku xidhan yahay ayaan isku dayay buu yidhi wixii deyn lagu lahaay oo dhan inaan bixiyo. markii dambaa nebiga la kulmo wuxuu igu yidhi ma bixisay, waxaan ku yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo wixii oo dhan waan bixiyey, 2 dinaar oo gabadhay ay sheegato ay iyadu markhaati weyday mooyaane bayina bay keensan weyday buu yidhi, laakiin intii kale o dhan waa siiyey. nebigu wuxuu ku yidhi war taasna run bay sheegaysa iyadana sii 2 dinaar buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ka wada bixiyey. axaadiis kalena waa ka tilmaamaya innahu ma'suurun bidaynihi can iljanna, inuu jannada laga xabsiyey oanu jannadii arkaynin isagoo ahlu janna noqon lahaa deynta lagu leeyahay daraaddeed inuu xabsoomayo. oo maalin maalmaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad isagoo tukaday, riwaayadka qaarkood janaasay leeyahay qaarna salaad subaxe, ayuu mar ka baxay buu wuxuu yidhi ahaa hunaa min aali fulaani axad, waar halkan reer hebel cidi ma ka joogtaa? markaasaa la wada aamusay. markaasuu ku celiyey nebigu war wax reer hebeli ma fadhiyaan, markaasaa la wada aamusay. markaasuu nebigu ku celiyey war wax reer hebeli ma fadhiyaan. markii dambaa nin yidhi haa ilaahay rasuulkiisiiyo. dabeetana nin baa istaagay maradiisa jiidayo oo yaro cabsarayo isleh talow nebigu muxuu idan odhan doonaa. nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam war labadii goora hore maxaad iigu jawaabi weyday, amaa innii lam unawih bismika ila alkhayr buu nebigu yidhi, magacaaga uma sheegin ama idinmaan yeedhanin ilaa iyo wax khayrumaan idin wada, yacni waxun ma sheegaya buu nebigu yidhi. ee ninkii hebel la odhan jiray buu nebigu yidhi wuxuu u xidhan yahay deyntiisii buu jannada uga xidhan yihi, ee haddaad rabtaan hebel furta, haddaydan rabinna dee cadaabka u sallima. falow ra'ayta ahla waman yataxarawna amra qaamuu faqadaw canhu, ee haddaad ninkaa reerkiisii iyo dadkiisii aragto waar u sheeg buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha ka bixiyaan wixii lagu lahaay si aan qofna wax ugu yeelanin. idan deyntu waxay ka mid tahay xabaasha waxyaabaha qofka uu ugu xabsoomo, sidaa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam meydka markuu ku tukanayo wuxuu odhan jiray war deyn ma lagu leeyahay, hadday yidhaahdaan waa lagu leeyahay salluu calaa saaxibikum, ku tukada idinkubuu odhan jiray. ilaa iyo qitaada intuu istaagay uu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo waanaa ka bixinaya. waxyaabaha laysku cadaabo waxaa ka mid ah niyaaxada iyo buuqa iyo maryo jeexjeexa iyo waxa kan ay dumarku sameeyaan odaygu markuu dhinto. iyagu waxay isleeyihiin haddaad ooyi weydo ama barooran weydo ama qaylin weydo armaa la yidhaahdaa ninka waddanka may lahayn ama qiimo badan reerka umuu lahayn, laakiin haddii laga naxayo qofka dhinta waa inaan laga daba qaylin, dumarna waa inaanay mare iska dildilaacin, rabshadna waa inaan la samaynin. saasi daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu tilmaamaya cumar ibnu alkhataab wuxuu leeyahay cumar ibnulkhataab markii isagoo jiifa ayaa suhayb usoo galay saxaabiga la yidhaahdo ooyaya waa akhaah waa saaxibaa isagoo le waa markii cumar la dhaawacay ayaa rajaynaya ee isagoo salaada tukinaya midida la geliyey ee ah nabarkii uu u dhintayba. dabeetana suhayb baa wuxuu leeyahay waa akhaah waa saaxibaa, walaalkayow saaxiibkayow buu ku barooranaya. cumar baa wuxuu ku yidhi markaa yaa suhayb atabki calay waqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam ina almayita yucadabu bibacdi bukaai ahlihi calayh, waar miyaadii ooyeysaa iyadoo nebi maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam meydka waxaa lagu cadaabaa oohinta dadkooda uu ooyo qaar ka mid a. riwaayadda bukhaari saasay tilmaamaysa. xadiidka kan
culamadu tawjiihaad badan bay saaraan oo ah qof kale camal kimiya lagugu cadaabaya adiga. waxay culamadu tawjiihaadka ay saaraan imaam albukhaari tawjiihiisa waxaa ka mid ah waa bibukaai bacdi, marka hore buu leeyay waa bibacdi bukaai ahlihi, waxaanu ku tawjiihinayaa inuu yahay qofkii aan markaasi, yacni dhowr tawjiih bay culamadu saaraan. midi waxa weeyaan qofka ku dardaarma in loo ooyo, culamada badhna waxay leeyihiin may waxa weeyaan qofka dadkooda ay caadada ka ahayd mas'alada tani ee ogaa in loo ooyi doono ee aan la sii talinin oo odhan haddii aan geeriyoodo imikaba aniga yay cidina ii ooyin, waayo ilaahay baa qur-aanku yidhi quu anfusakum waahliikum naara, waana sida uu ku tegay imaam albukhaari. culamo kalena waxay ku tilmaamayaan waa cidda iyadu sii dardaarantee tidhaahda halay ooyo. carabta waxaa caada ahaan jirtay dee waaba la kala amaahan jiray, oo inta la isugu yeedho dumarka ayaa gabadha laga dhinta baa lala ooyi jiray, berrita iyaduna qolada kale marka laga dhinta waa inay u tagtaa, bale waa la kiraysan jiray. intaa dumar lacag la siiyaa la odhan jiray kaalaya hebel, si nin weyne inu dhintay loo ogaada aada ugu ooya. dee waana kii gabayaagoodu lahaa idaa anaa mitu fancinii bimaa anaa ahluhu washaqii calaya aljayba ya bunata macbadi, haddaan dhinta buu yidhi wixii aan anigu xaq u lahaa yacnii iigu baroordiiq oo maryaha jeexjeex buu yidhi, oo yacnii aad rafaad badani ha kaa muuqdo wixii aanu ii cuntama. idan waa noocaas iyo kale bay leeyihin, waa noocii jaahiliyadu ay samayn jirtay. saa daraaddeed ayaa riwaayadda uu bukhaari doortay waa bibacdi bukaai ahlihi. culamada badh kalena oo ibnu taymiya ka mid yihiinna ra'yi kaa kaba gadisan buu kusii tilmaamayo ah lagu ciqaabi maayo, waa lagu cadaabayaa. lagu cadaabayaa de wuxuu leeyahay yata'allam, haddii dushaada lagu sameeyo waxaana doonaynin way ku dhibaysaa, adigoo malag wax ku weydiinayo naftuma ku haysato hadday baroor kula soo ag doontaan waa ku dhibaysaa buu leeyahay. waa nooc min atacdiib buu ku tilmaamaya, isaguna macno caynkaasi ah oo ka gedisan macnayaashii culammada kale sheegayeen buu ku tegay. laakiin mid kasta ha noqotee, waxaan ay sheegayaan masalan nucmaan ibnu bashiir xadiidka saxiixa ee bukhaari baan rajaynaya inuu ku yaallo, waa ka tilmaamaya ugmiya calaa cabdillaahi ibnu rawaaxa. cabdillaahi ibnu rawaaxa miyir beelay, dabeetana isagoo miyir le ayaa waxaa isdul taagtay walaashii oo leh waa jabalaah waa kada kadaa sheegaysa, ma hebelkii buurta ahaayo bay leedahay, yacnii ammaan ayay kula dul barooranaysaa. dabeetana wuu soo miiraabay, markaasi wuxuu yidhi maa qulta na, maxaad lahayd mar intaan jiifay, wixii ay lahayd bay sheeg sheegtay. wuxuu yidhi wax maad odhanin ilaa waxa lay weydiinaya anta kadalik, war waxaanay sheegaysa ma tahay. dabeetana markii uu dhintay ee dambe walaashii dib ugumay ooye, waa jabalaa iyo waa sayidaagii waa iskaga tagtay. waxaan kusoo koobayaa wakhtigoo iska kooban daraaddeed, cadaabulqabriga waxyaabaha lagaga badbaado waxaa ugu weyn in marka hore siduu walaalkay dariskii iga horreeyay tilmaamayay in geerida loo diyaar garoobo oo acmaal saalix ah oo uu qofku samaysto. bushaaro bushaaro bushaaro, haddii safar loo geli jiray barashada qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa qur-aanka iyo culuumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. dugsiga online-ka ah ee barashada qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada qur-aanka kariimka ah iyo higaada, culuumta shareecada islaamka, tarbiyadda awlaada iyo luqadda carabiga. haddaba isqoristu waa ay socotaa, hadan horowga wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashadda kaaga muuqda. hamogaaniga dugsiga online-ka ee barashada qur-aanka kariimka iyo culuumta shareecada ee daru hijra.